هاني مؤمن محمد نمن بغل ما قوان هلني ناقو aad iyo aad u mahadsan tahay hani muumin maxamed niman badan ma qabaan ku jawaabtay xalina qabo bis sister waxa uu sii gudbaa su'aashayda labaad aanan waqti badan ka cunaynin su'aasha labaad abdisalaan wuxuu keenay cadeymo badan oo cadeynay inuu ku qabo waxa soo hadlay dadkii arooskaaga joogay hadda miyuu ku qabaa abdisalaan mise kuma qabo abdo horta abdisalaan aniga ima qabo sida aan hore u sheegay mar koowaad mar labaad mar saddexaad baan xabsaan ima qabo waxyaabahan hadda dadkaas iyo waxaasoo dhan aa sheegaysid aniga waa wada arkay dhibka jira wuxuu yahay horta wixii un iyo been waa iskugu jiraan horta aniga habeen dhaweed horta wareysiyaa dhiibay wareysigaasna wuu qaldanaa anoo qiiraysan oo yacni xanuunsan oo yacni ciil ahaayaan aan ka jawaabay marka waxaan uga jawaabay wareysigaas oo aan dhahay aniga cabdisalaan ima qabin ilmana uma dhalin cabdisalaam aniga hadda ima qaban laakiin waa hore wuu u qabi jiray wallaahi baraha bulshada maanta ilaa isbuucan aan dhahnay meel xun bay mataqaanaya xaaladuhu yay marayaan waxaan ogeyn xaaladii ninkii ahaa kamaal yani cabdur ninkii la oran jiray iyo gabadhii ahayd hani oo isaga mataqaanaya uu sheegay inuu qabo laakiin nin kala sheegtay inuu 25 sano inuu qabay xaaladoodii oo xalay lasoo afmeerayo kamaal uu dhaarto yidhi aniga oo dhan xiriirka maan dhahee in la qabay inay caruur dhashay midna ima aysan sheegin oo ay khayaantay wax la mida marka xaaladdu waxaa loo haystay in halkaas ay kusoo afjarmatay balse isla xalay waxaa soo baxay muuqaal ninkii mataqaanaya gabadha aabaheed sheegtay meheriyey in mataqaanaya arrinta iyada ah uu diiday axmed nuur oo uu yidhi mataqaana waa la khalday arrin mataqaanaya aan raalli aan ka ahayn baa la igeliyey iyo wax lamida sheekadaasi kolley waad ka daawateen maxaa youtube-ka naga waadna aragteen waxaa hadda marka wareysi laga qaaday gabadhii haniheed marka hani maanta waxa ay sheegtay waxyaabo aada u fara badan oo xaqiiqatan markaad fiirisana aada dhihi karta alailahay gabadhan iyada lafteeda dhibaato ayaa haysata waxay sheegtay horta caruurtu in iyada ay dhashay qaar ka mid ah qaarna iyada aysan dhalin bay sheegtay waxay ka dhawaajisay oo kale in iyada iyo wiilka cabdisalaan inay kala tageen xilli hore muddo 4 sano ah laakiin ay ku heshiin inay caruurta wada korsadaan oo keliya ayna kala tageen caruurtanu ka saxiixday isagana mataqaanaya caruurta ee loo seexay maadaama se waddanka uga horreeyey iyadana mataqaanaya uu geeyey waxay ka dhawaajisay in gumaysi badan iyo dhibaato fara badan in ninkaas cabdisalaan inuu u geysanayay waxyaaba fara badan oo xaqiiqatan qiiro leh iyo gabadha mataqaanaya ka sheekeysay ood garan karto maxaa qofka psychology ahaan markaad eegto habka qofka mataqaanaya u hadlayo ama u gudbinayo wax aad dareemi karta mataqaanaya in culays uu jira ama wax uuna haysta aad ka garan karto ilaahay naga cafiyo waxyaala fara badan oo mataqaanaya gabadhaasi laga sheegay mataqaanaya way jireen laakiin dareenkeeda hadda markii ay cabiraysay ayna hadlaysay waxay tiri waxaan isku celin lahay ama hadda aan u hadlayaa dhibaato fara badan jirdil hanjabaad fara badan oo mataqaanaya ninkaasi uu ii geysan jiray yaan arrintan iyada usoo bandhigaya caruurteedan waxaan u sheegan waayaan u iri ma dhalin caruur dhibaatada iga haysatay ninkaas isaga ah dhibaatada iga haysatay ninkaas uu imarin jiray iyo isaga oo mataqaanaya iga seexday caruurta inaan aniga mataqaanaya aan wax shaqo aan ku yeelan oo isaga mataqaanaya caruurta inuu dhalay keliya waan u seexay haddii aniga isaga isku dhacaan naga la arkana gaalada mataqaanaya caruurtu ay u gacan galayaan waxyaaba badan oo markii yurub loo fiiriyo dhici kara wey waxyaaba hadda gabadha ay ka dhawaajinaysay laakiin waxyaabaha meesha ku jira waxay ahayd kow khaladkii meherkii u horreeyey horta wuu khaldana waxaa kaloo khaladkaasna uu ka jiray maadaama 4 sano ay kala maqnaayeen rag badanna ay soo shukaansartay sheegaysa xiriir lasoo sameysay cabdulna mataqaana uu ugu dambeeyey kamaal cabdul inay u sheegto soo ma ahaan lahayn marka kamaal in mataqaanaya ay ahayd marwo marnimo soo martay oo muxuu aha ninkeedina ay kala tageen caruurtaasina ay leedahay haddii uu ku qancana dib uu guursan lahaa haddii uu ku qancinna dee banaankaasu ka mari lahaa laakiin in ay u qarisay oo arrintana mataqaanaya baraha bulshada maanta ilaa isbuucan saas loogu faaqidayo waxaa keenay waxaa weeye qarinti iyada wax ay qarinaysay waa sidiisana soomaali waxay dhahaan waxaad ku qarsato wuu ku qarsadaa oo ay loo jeedaan waxaadaad qarisay saasna wuu ku qarinayaa gabadhan waxyaaba fara badan oo qarsoonaa iyo mataqaanaya banaanka keentay
waxay sheegtay in iyadii ninkan ay kala tageen xilli hore muddo 4 sano ah, laakiin uu dhaar ku maray in uu baabi'in doono xiriir kasta iyo guur kasta oo isaga dabadii ay samayso, in uu baabi'in doono, in dhaar uu ku maray mataqaanay ka dhawaajisay. Waana arrin dad badan oo xataa rag badan oo Soomaaliyeed mataqaana arrinta iyada ah way sameeyaan, sida la sheegay. Waan laga arkay in mataqaana gabadho haddii kala tageen inay iyaga laftooda xiriirkii gabadhaasi inay xiriir kale ay samayso inay u diidaan. Waxay makhraati gashatay dadkii la deganaa Sweden inay dhibaatadan ay wax ka ogaayeen haysatay, inay wax ka ogaayeen kala tagooda iyo wixii la mid ah. Marka hadda waa waxaan sugno waxa weeye waa dadkaasi oo iyaga laftooda arrintan soo gudagala ee ka hadla oo wixii jireen bannaanka keen. Arrintani xalay waxaan u haysanay markii ninkaasi uu soo hadlay in gabadhana aysan hadli doonin, arrintan halkaasi ay ku reebi doonaan. Laakiin hadda waxaan u jeednaa ama aan arkaynaa in arrintii weji kale in ay yeelatay, gabadhina mataqaana weli ee arrintii ay sii waddo oo ay hadlaysa ayna taagan tahay, dhibaato badan baa la igu sameeyey. Bal aan idinku daayo muuqaalka qaybihiisa kale iyo wareysiga gabadha laga qaado. Sida aan sheegana ninkaan isaga waddankii geeyey, ilmaha hore uu iga sashashday oo xoog uu iga sashayaxay, ilmihii markaa u sameexay oo waalidkii u sheegay, horta waalidkii u sheegay oo wax walba u sheegay, wax saasa waa laga qabo, waa mafahamta. Marka haddii aan dowlad ku dacwaday oo dhaho ninkaas han isaanoo sameynaa, ilmiha gaalo u gacanta u galaya. Marka saas daraaddeed warqadaha la sameeyey, waxaa la sameeyey aniga psychologya la ii diray, maskax ahaan qof uu gumaysanayo ahay. Haddana waa ka arki kartiin Soomaali maxamed oo dhan way u jeedaa social media waxa uu dhibkan u keenayo ee hani yeeso meel gaari oonu ku dhaartay. Wuxuu dhaa aniga hani ma rabo, laakiin waxaan tusaa inaan dhulka ku daro. Marka aniga iyo ilmahaasna wax badanaan kala maqannahay, ani keligay guriga deganay, sida adigaba ii ogeed oo qof social media usoo gelgeli jira ahaa, ilmahana isaga haysta. Ilmaha in aan inkira oo sheego waayo dhibkaasa igu kaligay. Marka ilmaha ewal ma diidi jira, laakiin markii dhibka iga badiyey iga badiyey waxay sheekada gaartay. Marka intaan maalin walba isku hahaysanaya inaa aniga meel gooni istaag oo ilmihii aan gaalo loo haligay, ma fahanta. Yani ilmaha ii dhaaf ma kuli jir markaa la tag ilma yani ma fahmi ii cadde wax yar. Ha ilmaha wuu iga sii ciyaaday. Ilmaha dadka magaalada nala degan oo dhan way ogyihiin ilmaha isagaa haysta, ani ma haysto. Ni ilmo dhan ma hayo, keligaa meel deganaa oo shaqo aadi jiray, bas sida bulshada bay igu arki jirta. Laakiin beer wax dhalaa tahay, xoogaa ma adko inaad tidhaahdo ani wax ma dhalin. Inaan dhahaa way adkeed, zaa'ida iigu adkeed, lianoo aniga xataa zaa'ida uga shilay, zaa'ida u dhibsaday, ma fahamtay. Dhibka waxaa keenana taasi ahayd aniga waxaa ku talagalay oo yacni xataa familkayga ah aan ku dhiirigaliyo dhaha ilaaba waa sameynaa taas. Familkayga horta wareysiga may ogeyn, laakiin hoos ahaan waxaa in aan ka fogaado hadduusa barobaleen dhammaanaynin abo waa inuu hal qof fogaado, soo maahan aniga zaa'ida u fogaaday. Ninkaas dhibaato badan oo ii geystay, dadka magaalada nala degan way og yihiin, qof walba way ogtaa, waa la iska indhasaamaya, wuxuu isku day inuu aniga cagta isaaro. Marka wallaahi abo ilaahay horta xaqa u ilaaha wax walbana soo saari karo. Habeen dhaweed markii aan wareysiga dhiibaya aniga horta kadibaa dhib dareema, laakiin markaas xanaaq asaga aa u qabo aa waxaa isku dhaa horta asaga iyo ilmihiisa hal mar gooy ha kaa tagaano. Yani waxyaabaha inta ugu badan maadaama qofkan meeqa dhaada 4-5 sano ma dhaada meeqa kale maqatiin 4 sano kala maqanaa. Yani maadaama qofkan yahay ani keligaa guri deganaha, ilmaha iska dayba, ani keligaa guri deganahay ilmaha. Inaan dhibka daay hadaa rabtid waxay dhaa ilmaha ii saxiix. Okay, ilmiyaa u saxiixa, ilmiya hadaa u saxiixa inuu dhibka dhamaado soomaalu dhamaan waay. Dhibka la igu hayana qof walba oo magaalada nala degan way ogeed, sheekadan inay wax badan socoto way ogeed. Laakiin sheekadii hadda waxaa lagu dabaqay guurkan aan hadda Kamaal guursaday iyo Kamaalo caan ah ninkan youtuber badan oo ay dhulka ay la galaan rabaan, aan magacaygi iyo ani nolosheydi dhulka la gale. Okay, dhibaatooyinka ugu badan aad si toos ah uga tabanaysid Cabdisalaan maxaa ka mid ah sister? Cabdisalaan abo dhibaatooyinka si toos ah u sheegayo oo isaga oo iga galay waxa waaye qofka bini'aadanka waxa u baahan yahay xaquuq. Cabdisalaan anigu wuu igu taagsan jiray, waxa uu iigu taagsan jirana
in aan meeshaan ka sheegaado waa igu dhib. Horta anigu waxaan ahay hooyo iyo aabe hadduwaa leh maasha allah, hooyada iyo aabaha hadduwa ii noolyihin, laakiin aniga yaraantii hooyo la-aan iyo aabe la-aanoo kusoo koray. Naam. Marka difaatadaas yani anigana waxaa isdhihi jiray dadkiiyay ku ogaanin inaan saas tahay, inaan kan tahay, inaan kan tahay, laakiin hadda hani muumin axmeda aabehe muumin axmedna wuu jooga, hooyadayna way joogtaa bakshiya calcibaara. Naam. Marka cajisanaan aniga wuxuu ii geystay dhibaatooyin zaa-id u badan, jirdiye iyo waxaas way jiraan. Marka dhibkii markuu batana qofka hadda waa sii kala tegaysa soomaa, waa sii kala fogaanaa ani asaga, waa sii ka dadka waxay ku leeyihiin dad isla nool oo saas ani asiga hormaa si bini-aadanka si xaqa ma u hadlayaan xala waxaa arkay dad isla nool tunnil lagu faano tunnilkan ani tunnil lagu faano tunnilkayga hooyada iyo aabahee ogaala ani waalidkay weligay lama xiriirin sida qof aanan aqoonina u noolay oo waalidna lahayn maxwana lahayn meelna lahayn, laakiin mar walba kartideeda isku dawa kadib inaan keligay istaago waa istaagay wax walbaan sameeyey waxaa bartay waa odayd qof meel taaganaa noqday. Okay, meel istaagii haddana tanaa haddana duni ma aqaano. Oh, sorry, okay. Hello. Sister, sorry, okay. Kawal kala soo gala. Marka Soomaali waxaa u sheegaa qofka dhibanaha ah oo la dhiba aniga waaye Cabdisalaam ma aha. Qofka yani intaas dhibka loo geysan jira aniga waaye. Maxaa ahaayey dad Cabdisalaam hadda qof fiican yahay aniga ceebtayda ma faafiyaan ma soo fariisteen meel, qof walba way ujeedaa qof weyn waaye. Yani waxaa laigu tilmaamay da-a aniga jirina laigu tilmaamay hani da-daasay jirta hooyada iyo aabahe may ahaayeen yaa ogaa waalidkay bisa taas caddayn karo hani intaasay jirtaa hani kanay tahay hani kanay tahay heer ani waxaa gaar hadda waa sasa haddaa maqlo wax maxnaagshaysaaida waadaa wejigaygiyaa nacay wax kaleeta iska dhaate middeeda kaleeta oo aadkaa ulayaaqana maxaa waaye facebooka la jibiy facebooka la jibiy sawirada ka buuxa sawiro qaar gabar dhimata oo walaashay waaye bliis dadka sawiradaas isticmaalaya iska daayaan waaye sawirada qaar sawiro waxaa ku jiro ilmaha qaar meesha ku jiraani ilmahaygi ma ahan ilmo kaleeto waayo dad islaameed ay dhaleen oo diris iyo waxaas ah. Marka bliis waxaa dhihi lahaa soomaalida inaad waxa kala saartiin aadnaalihi yani gabar walaashaa oo dhimatay oo adi aad kugu eeg baa jirta sawiradaasaa ku jira ha sawiradaasaa meesha ku jira qaarkood gabdho kale xataa ku jiro ani saaxiibadee ah sawirada qaar waa fahmay sawiro aniga waa sawiro qaarna aniga ma ah nin weyn oo meel taagana wuxuu kula soo istaaga oo maajid la dhaho oo iyaqaano waaya oo ku jira dadkii ani aan caawi jira ku jira waayo waa wiil turki joogo asagana waxaa ka baryayaa inuu dhibaatada iga daayo wuxuu dhahani wejiga iska qasha sidee wejigayga qada u qalaani meeqa sanaan jiraa ma kontu sanaan jiraa mase waxa la sheegayo run umaleeyaa wejigay qashoo dhahay qaliinka iyo wixii waa kuwaanaha wixii waa kana caddeen uusan gubin waayo ka waran waxa uu ka hadlaayo marka adig asigana waxaan dhihi lahaa ilaahay ha ka cabsado hani intaa asaga u galo wuu ogyahay labada kun iyo sagaal iyo tobankii ah isbaranay qofka kuwa social media isku barana waayo xumaanna makala dhexoole markaa turki imaanayo taleefona sweden uga soo qaadaayo marka qofka saasoo kale isku taqaanin oo haddana rabo inuu ku ijaafaysto mahanaagshay yaa aamiya bool